ururka al-shabaab oo la sheegayo inay beddeli doonaan guddoonkii kooxdaas maryo calas beeleed oo ni gabawaray ninna ku dhaawacay deegaanka dararweyne xasan sheekh iyo jeerhaha gobollada oo ka wada jalbeeban doona arrinka xaydh ah oo ciyoon laga faafaadhaya soomaaliya mukhtaar roobow oo wadaaddada ugu geeraaray idinkaa dalkaba lehe dawlad ma u ahaataan guddoomiyihii baarlamaanka xamar oo birta loo afaysanayo ciidamo ka soo goostay buntland oo soo gaadhay cergaabo siciid deni oo u tafaxaydan habkii laba guwambarka loogu fidin lahaa gaarayo cuuntii tigree iyo dawladda xabashida oo laysugu geeyoy koonfur afrika nin sugulah oo loo hilaadinayo wombarkii raiisal wasaaraha ee britan labada kuuriya oo deeraddu dhexdooda miranayso iyo iimaanlaabwe makaraan oo niibta u dhiibay ukrayn wararkaasi iyo wararkale oo dheeraada ayaannu dahaynaa i ku soo dhawaadaa barnaamijkeen jabhadda t b lf iyo dwladda itoobiya ayaa wadahadal ku leh dalka koonfur afrika gaar ahaan magaala madaxdiisa johanesberg shirkaasi waxaa ka qaybgelaya kooxo kala duwan oo ka socda midowda afrika kuwaasoo u toogahaya inay isu soo muqeeyaan duulkan kala irdhoobay ama dhiig tallaabku u dhex maray waxay weerarku intaa ku darayaan in gaarayocuunta tigrea ay sheegatay inaanay shirkaasi foodgelin doonin balse ay uga qaybgelayaan xubno doonyaqaad ah oo iyaga u gooya kuwaasoo ka socda carreheeda gaar ahaana dalalka afrika ee ay fallaagadaasi gacansaarkala leedahay وحالا بيتين ايا ان سوابتا اي كو ديدين كاقايب غالقا شركا يكو اي كو توسيين ان اي نبد غل يدودا مركا ايا بباحا ايا ايا مركا اي سوكر ما داما اي ودنا هفرتكا فلا قد ان لغا غبطو او قد انباين تي شركا ودحا ايا تي بيرا فيا دولاد دحا دلقا اي توب ايا الله الادين ايا انو دلا راحا اي نقو سودو كفور مدلقا كونفور افريقا قارهانا iyaga oo ay weli halkoodii ka sii socdaan dagaallada u dhexeeya gaaraayucunta tibilef iyo huwanta dowladda etoobiya waxaa la sheegayaa in fallaagada laga mahoobiyey magaalooyin waaweyn oo ay ku dhaadan jireen kuwaasoo hadda ku jira gacanta isgarabsatada etobiya iyo ologooda iyaguna wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya dalka yukrain ayaa sheegaya inay dhammaanba ku socoto dalkaasi duqayn sida roobka oo kale ah taasoo ka imanaysa dhulka badda iyo cirkaba madaxweynaha dalka yukrain oo ka hadlayay meel dhulka hoostiisa ayaa u sheegay quraarad laga leeyahay dalka faransiiska inaanay hadda jirin laydh biyo isgaadhsiin meel taagan guri dhisan cabuudh iyo weliba waabka qotoma guud ahaanba dalka yukrain bogcod kasta oo ay tahay wuxuu sheegay inaanay kala qaadis lahayn duqaynta aan loo miidaandayn ee ay wadaan ciidamada ruushku wuxuu sheegay in xitaa duqayntu ay ka socoto cilif ilaa cilif wuxuu sheegay inay dadku la'aanayaan أو دمنا يان دقين عف مدلان يقع أو يجوبه في الرياش هوريسه وحوش يقع إن أنا يجرين ملا أنصلا إنت وحوك درين دقيمها ها يكرين صعدان درارتي ذو حجينا أو هبين يمارين بلا وحوش يقع إن يهد كجيران قدون دكستا وحوش يقع إن يقود درنت هاي قبل دنا ذي جيلك أو هد بالك كن وحوش يقع إن يدك هو كل على ولا إن يكجيران قريها يماريه لقون إن يكجير سدان gabalaaxa da'ayah ee dabka iyo halaska ah wuxuu sheegay inay doorubideen inay istubaan dhul bannaan ah si ay u arkaan duulimaadka ruushku inay yihiin dad mahayamoog ah oo aan hubaysnayn waxaa la arkaayey magaalada kharkiif oo ay afarta dhinacba kaga hoobanayso duqaymaha kala jaajaadka taasoo inteeda badana dhulka la dhigay oo dadkii ku harsanaa ama dabaadiga ku ahaa isugu soo baxeen taabsin ama biriij webiga dulmara iyagoo u baxay taabsinta ugu sarraysa islamarkaana muujinaya sumado iyo baadisooc ay ku sheegayaan inay yihiin dad aan ku jirin dagaalka dadkaas ayaa isugu jiray dhallinyaro duqayti waayeel haween iyo gurboodintaba waxay indhuhu qabanayeen dadkaas oo ku gam ay iyaga odacal basarah bundada korkeeda si ay u tusaan ciidamada duqaynta ka dhankaa ku wada dalka yukrain ee ruushka inay yihiin dad aan dagaalka ka qayb ahayn dhinaca kale waxaa indhuhu qabanayay geesta waqooyi ee dalka yukrain oo ay ka soo haakinayaan ciidamo laxaadle kuwaasoo ku wajahan magaalada kiyeb ee magaala madaxa dalka yukrain halkaasoo markii aanu wax dagaalahii ka jirin balse hadda ku noqon karta furin holle haalisteeda leh xoogagga yukreyniyiinta sidoo kalena ciidamada yukrain ee aagagga hore ku noqon karta dhabarjabin ugu dambayn waxaa la arkayay ciidamada ruushka oo rakooyin iyo sallooyin dhiganaya dhulka webiyada كجنا تلابا يا جديد كعروسة وتعن يا جوان يا بيرات يا عبسي كم عيد مدرسي سكست يا هات بدو قيمة هكوا بنا يا دلك يوكرين يا عيد مدرسة وكلا سارين أما أنا وكلا سوعين هدي تاي شعب يا هدي تاي هدي خلاها تاي هدي قربات تاي دكسي كصوب

u ekaadeen waxaa la arkaayay daadadka oo mulacyeynaya goob kasta iyo gelgelin kasta waxaa la maqlaayey dharraqaan karraha iyo shimbiraha oo tumanaya ciyaara rugeed ay isla garanayaan waxaa iyana isu baxaysay jiibta iyo jaanta dawacada waxaa isaguna aan meesha ka maqlayn dhawaaqa waraabaha oo markii uu dhibicda roobka ka tiinbaday dharabdhoomaya islamarkaana wanshiriiriyaya waxaa iyana la dheehanayay bahalaha iyo dugaagga kala duwan oo jalabutaynaya goobaha xareeddu jiq dhabanayso waxa indhuhu qabanayeen ugaada kala gedisan ee ku rakaadanaysa calcalyada bannaanada jiifta waxaan meesha ka maqnayn xamaaratada kala duwan ee mas leh ee abeysa leh ee abguri leh ee mulac leh ee godaaddo leh ee qorato leh ee halaq leh ee subxaanyo leh ee maskacalay leh oo markii ay waxba liqi kari waayeen caabkoodinaya dhulka taagga ah iyo weliba burcooyinka waxaa iyaguna la arkaayay bahlaha dinnad leh ee diin leh ee daanyeer leh ee gududano leh ee xoor leh ee qarandi leh ee dhidar leh ee waraabe leh ee dawaca e leh ee jifaa leh ee bahal oo dhan leh oo iyaguna ka tanafasaya duleedada iyo kamballada meelaha biyuhu jiifaan kadib markii ay ka haageen xareedda jiibta waxaa la himbireysanayay bahda ugaadha sida gorayada dabataagta garanuugta deerada sakaarada goodirka biciidka cawsha iyo dhammaanba bahweynta ugaadh la yidhi oo iyaguna istoodsanaya sarsarrada gowrarada gaaroodiga carisyada durimaha daleelaha iyo bannaanada dhulkaa dhibicda roobka cuskatay oo la arkaaya iyaga oo marna jeeraarinaya marna gamleenaya ugu dambayntii baalaleeda shimbiraha sida galowga gorgorka gugguulaha gumaysta galaydhka xiidka xuurta xuunshada xaydhoguratada salamarlaha coomaadaha tukaha qoolleyda qoondhafka qudanquutada yaryarada caligoobyahanka wadhacwadhacda iyo dhabadka ayaa la arkaaya iyagoo marna duulaya marna dhulka u degaya kuwaase ku jira damaashaad iyo degganaansho kadib markii ay aashooda gaadheen wararka ka imanaya iyaguna gobolka sanaa gaar ahaan degmada dararweyne ayaa sheegaya in marya calasbeeled ay rasaas oodan kaga qaadeen dad la sheegay inay makhaayad fadhiyeen wararku waxay sheegayaan inuu halkaasi ku gooriyoodo nin oday ahaa oo magiciisa la odhan jiray eebbahaw raxmed ee saalax jaamac waxaa la sheegaya inay laba qof oo kalena halkaasi ku dhaawacmeen lama sheegin waxyeelo intaasi ka badan oo halkaasi ka dhacday

waxaa mararka qaarkood loo sibiir saaraa dagaalka u dhexeeya labadan beelood inay wadaan hoggaamiya dhaqameedo iyo ganacsato ka soo kala jeeda labadan beelood kuwaasoo ay dadku aad ugu xantaan inay labadaasi beelood ka dhex wadaan diradiraare colaadeed oo aan ujeeddadiisa la garanayn mar kale waxay sheegaan dadku inay dagaaladan anbaqaadayaan xukuumadihiiis-daba jooga ee kulmiya iyo xisbiyada mucaaradka ee somalilan iyagoo dagaalka u dhexeeya labadaasi beelood dana siyaasadeed ay ka leeyihiin kuwaasoo iyaga laftooda loo soo joogay iyaga oo isku eedaynaya oo qoloba qolo ku riixayso dad kale ayaa isla dhex maraayeen labadan qolo oo ahaa dad isku sidkana muddo boqolaal gu'a sidoo kalena ahaa dad isdhalay ama candho iyo caano oo kale isku ahaa ay haddah aha qolo weliba gaarkeeda u hambarbartay oo ay imminka ogaadeen inaanay isku qolo ahayn oo ay kale, kale yihiin habar yoonis iyo habar jeclo taasina ay ku keentay inay qolobah qolada kale u aragto sidii inay bahal yihiin كنت يا دي قبضه علاء دنسون اللغتين مدوين قبضا امي كذا نعامد سوتس علي سي واحد من دي هذا كقريب قاطي wadaaddo wahaabo siyaasiyiin odayaal madaxdhaqameed nabadoonno guurtii xildhibaanno waxgarad aqoonyahanno madax kala duwan dhallinyaro haween ururo xisbiyo dowladda somaalilan iyo dhammaanba dadka sida togan ugu dhaqdhaqaaqa nabadaynta u dhexaysa marka ay laba beelood colaad kala gaadho kuwaasoo ku guulaystay inuu dagaalka u dhexeeyo labadaasi jeedhood uu noqdo mid muddo laga nasto balse waxaad mooddaa inuu ugu dambayn hadda soo tisceliyey si kastayo haataba arrintan hadda dib uga curatay degmada dararweyne ayaa dhabarjo weyn ku ah horumarka bulshada somalilan warkeenna labaad intainuu gudbi doono daawada waxaanu idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanuku darna maogin wax weydiin ogaal ka sheegnay a maxamed aadan dirir tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante barasada ducooyinka iyo weliba barashada afka soomaaliga iyo barashada culumta shareecada islaamka sida fiqiga axaadiista tafsiirka iyo culum aad u fara badan dugsigana ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida waxuusana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteenna islaamka haddaba waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madarasatul qur'aan onlin wixii faafaahinintaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashadaydi ka muuqda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada l soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto مرك أدلس دكتور أبليكيشن كتهاب شيل إيرلا استعمال كورك خدمة الآن تي تري فري وكل سهلية إن ستحت شير وجو ريا ان دريسو عن واحد خدمة هلا قاعدة دهاب شيل هالفضي دي حاجة مالية